baahiyaha aasaasiga ah ee aadamaha waxaa ka ah biyo iyo cunto. Kaalinta labaad waa hoy uu qofku dhaxamaha iyo kulaylaha ka galo. In badanoodii ka mid ah ayaa laga yaabaa inay u gaadhay inay dhistaan guryo qurux badan ama dhisteenba. Haddaba dhisashada gurigaaga waddadee u martay? Ma mid kharash badan ku gelisay, mise mid u qalanta wixii ku baxay oo aan qoomo ma lahayn? Haddii se aad rabto hadda inaad dhisato, ma og tahay dariiqa ugu sahlan, ugu kharashka yar ee aad ku dhisan karto guriga aad ku hamiyeyso? Waddanka Soomaaliland waxaa ka jira shirkado dhisme oo tira dhaaf ah, magacyada ku kala duwan iyo inta ay jireen, ka simanse dhanka tayada dhismayaasha ay fuliyaan, sida ay noo xaqiijiyeen injineero aqoon dheeraada u leh. Haddaba si aan wax uga ogaano sida ay u shaqeeyaan, waxaanu la xidhiirnay shirkadaha dalka ka jira, kuwa ugu magaca iyo facaweyn iyo kuwa cusubba, annaga oo ka dalbanay bogcad ku taala Hargeysa qiimaha ay ku dhisayaan. Waxay noo soo gudbiyeen sida idiin muuqata qiimayaal kala duwan oo muujinaya shirkad kasta inta ay ku dhammaystirayso gurigan. Waxaanu la xidhiirnay injineero madax bannaan iyo shirkadaha iibiya qalabka dhismaha. Waxaa noo soo baxday inay cirka iyo dhulka isu jiraan qiimaha guriga ku baxaya iyo ka shirkaddu ay ku dhisayso, iyaga oo ku sababeeyey injineeradan wax ka weydiinay inay shirkaddu faa'iido doon tahay, weliba commission amase lacago abaalmarin ah ay siiyaan dadka u keena dhismayaasha ay dhisayaan. Lacagahaasi ma aha mid ka baxaya jeebka shirkadda, hase yeeshee waa mid saaran dhistaha wax loo dhisaayo. Waxaan la kulanay dad guryo loo dhisay oo cabanaya, kuwa ay ku qabyoobeen shirkado la kacay lacaga badan, iyo guryo markii ay wax yar jireen isbeddel ku yimi, iyo dhacdooyin kale oo indhuhu ku soo bixi doonaan oo aanu kala kulannay dadka wax dhista. Waxay isweydiin mudan maxaa keenay shirkadaha dhismuhu inay degdeg u laalaabtaan ama u kacaan, iyagoo magac ahaan iyo dhaqaale ahaanba heer sare gaadhay. Ma jiraan hay'ado madax bannaan oo baaritaan ku sameeya arrintan kana gun gaadha, taasina waa ta keenta in hadba shirkadda cusub ee timaada lagu haabto laguna hungoobo. Haddaba sidee loo kala saari karaa shirkadaha hadda jira laguna qiimeyn karaa kuwa ugu wanaagsan? Sidee u dhisan kartaa guri ku kacaya qiimo jaban, tayaduusuna wanaagsan tahay adigoo aan tacab badan marin? Barnaamijka kan xiga ayaan ku soo gudbin doonaa dad badan oo nooga waramay waayo aragnimada dhib iyo deef ay kala kulmeen shirkadaha dhismaha. Barnaamijkaas kolka aad daawato waxaad ogaan doontaa shirkadaha loogu kalsoonida badan yahay iyo kuwa aanay ahayn inay wax dhisaan suuqana ku jiraan, iyo nidaam qiimo jaban oo aad adiga laftaada ku dhisan karto hoygaaga. La soco barnaamijka dambe.